wuxuu nooga waramay maanta shirkii prime ministerku jeergareynayay nooga waramay sida iyaga ula eg tahay world banka bisha aan sugayno ee bisha labaad sida ula eg tahay iyo nooga waramay in jidka aan soo marnay jid toosan ahaabuu nooga waramay marka la gaadhay bisha labaad waxyaalaha soo socda ayuu nooga waramay wuxuu noo sheegay sida aan ku socono haddaan ku socono sanadka soo socda haddii ilaahay dhaahdo inaan ka heli doono lacag ka badan 700 milyan oo ah 3 sano oo ah mashaariicda nationalka gudaha iyo intaa in ka badan oo ah mashaariicda horn of africa aan la wadaagno geeska africa la wadaagno wadanada kale ee regionalkaayuu noo sheegay wuxuu noo sheegay waxyaalo fara badan ay nala qaban doonaan buu noo sheegay marka aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka oo aad iyo aad iyo aad noola shaqeeyey iyo tiimka ka shaqeeya waddanka soomaaliya oo huyu oo unfortunately aan maanta inala joogin iyo potri iyo dadka la shaqeeya halka shaqeeya iyaguna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaana weeye world bank wuxuu ugu horeeya institutionada nala shaqeeya I feel that my visit and really our desire to come to Mogadishu today reflects the World Bank's commitment to Somalia. And it also reflects the excellent work that you and your government have been doing and the great improvement in the Somali economy that we have been witnessing thanks to your leadership the leadership of the prime minister and of the president this work has also allowed us over the last months and years to support you in different areas including the human development including revenue mobilization including with the water and agro pastoral but now as you talk about February and reaching the decision point and clearing the arrears now we will be able to do even more